daawadayaal kusoo dhawaada calan sidii media fadlan haddii aanu cusubtaa subscribe saara kumbeelka furo wararkii ugu dambeeyey dhagar qabayaal nolosha lagu qabtay kadib markay isqarxir rabeen ayagoo waxaa soo qoray ciidamo iyo shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan ahlu sunna wal jamaaca ayaa dhammaantood waxaa lagu wada xukumay xabsi daa'im madaxa ha ku furta ah sidoo kale warar kale ayaa idii hayna kenya oo 11 soomaaliya xadka ka qafaalatay isla markaasina laga yaababa inay meydkooda meel cidlaa soo dhigaan dowladda kenya iyo ciidamadooda oo xadka soomaaliya iyo kenya dhibaato xoogan ku hayso soomaalida halkaasi degeen wararkaas iyo warar kale ayaa maqlaysaan daawadayaana la joogo subscribe saar isnidaamiyeen ku qarxin rabay gurecel oo lagu riday xukumo adag islamarkaasina lala yidhi madaxa ha ku furto maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkii sida soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba eedaysane oo ku kala jiro oo isnidaamiyiin isku qarxin rabay 23 May ee sanadan xaflada ay ku sugnaayeen madaxda ka tirsan ahlu sunna wal jamaaca oo ka dhacaysa degmada gurecel ee gobolka galgaduud islamarkaasina dhammaantood ay rabeen dadka halkaasi imaanaya inay gebi ahaanba isku qarxiyaan eedaysanaha koowaad maxamuud cabdi cabdiraxmaan oo ah ninkii fulin rabay qaraxa ismiidaaminta ayaa lagu xukumay xabsi daa'im sida uu go-aanku ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada gaashaanle sare xasan cali nuur shuute isla markaasina halkaasi howlo shaqo u joogo master shuute oo yiri nimankaasi waxay galaafsan rabeen dad masaakiin ah ciidamo iyo madax sarsare hase yeeshee xabsi daa'im ayuu ku xukumay kii koowaad sidoo kale cali dhubbad nuur sayid oo asna lagu eedeeyey inuu la shaqaynayo ninkaasi ismiidaamin rabay oo ka wada tirsan yihiin ururka al-shabaab ayaa isna lagu xukumay xabsi daa'im oo ah madaxa ha ku furto maadaama ay labadooda wada shaqaynayeen islamarkaasina midna uu jaakada xirnaa midna uu asna kusoo xirxiray islamarkaasina ay wada xiriirayeen islamarkaasina uu hagayay ayaa laleeyahay labaduba waa wada dembiilayaal guddoomiye shuute ayaa sheegay in labada eedaysane lagu helay dembigoodii lagu soo oogay islamarkaana ay qirteen balse wuxuu tilmaamay inay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qancin go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukunku ku riday ismiidaamiyaha koowaad markii la fashiliyey ee maxamuud cabdi cabdiraxmaan ayaa xilliga la qabanayay xirnaa jaakada qaraxyada islamarkaasina uu gebi ahaanba isku soo xiray waxaana isku duubay askari ka tirsan ciidanka ururka ahlu sunna wal jamaaca kaasi oo suurageliyey in la fashiliyo qaraxa lana qabto ninkaasi hase yeeshee askarigan ayaa markii hore markuu arkay uu ka shakiyey ayuu qabtay ninkan intuusan maaragtay taabanin remuudka kontrolka ayuu ninkan isku duubay islamarkiina ka qaaday remuudkii sidaa ayuuna ku badbaadiyey hase yeeshee imanka waxaa la leeyahay dadkaasi racfaan ayaa u furan haddii ay jaaniskala haystaanna dhinaca kale kenya oo 11 soomaali ah ka wadatay xadka labada dal ee soomaaliya iyo kenya warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga dowladda kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka soomaaliya iyo kenya howlgallada oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxa ay ciidanku ka fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin soomaali reer guuraa ah iyagoo uu u geystay dhibaato xooggan islamarkaasina halkaasi ka kaxaystay ka qafaashay qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay ama warbaahinta u sheegay in ciidamada kenya ay kaxaysteen ilaa iyo 11 ka tirsan ka mid ahaa dadkaasi kuwaas oo aan la ogeyn halka ay la aadeen islamarkaasina iyo goobta ay geeyeen dadkan reer guuraaga ah oo xoolo dhaqatayska ayay mar hore inay kasoo dul dhaceen islamarkaana wada qaqabteen wixii rag ahaa halkaasina gawaarida ay duubduub u saareen islamarkaasina horey u wateen sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi soomaaliyeed ee la afduubta islamarkaasina lagu yaqaano dowladda kenya cid walba ciday ka shakiyaan inay soo dilaan islamarkaasina banaanaha ama hawdka ee kusoo xoraan meydkooda ciidamada kenya oo weeraro kala kulma al-shabaab ayaa inta badan howlgalla ay ka sameeyeen si gaar ah ugu tilmaameysaday soomaalida ku sugan xadka labada dal ee muddooyinkii u dambeeyey kenya ayaa xoojisay amniga deegaanka gobolka waqooyi bari si ay ugu hortagto weerarada kooxda al-shabaab ma aha markii ugu horreysay ee dhibaato noocaan oo kala geysata dowladda kenya islamarkaasina marar badan ayay soo la laabatay maadaama ay cabsi ka qabto weeraro ay kaga imaado al-shabaab islamarkaasina waddooyinkaas laba isbuuc ka hore ayay ahayd markii waddada loo galay gawaari ay saarnaayeen rag booliis iyo rag jaamacad ka watirsanaa islamarkaasina halkaas ay ku xasuuqeen cabsi ugu xooggan ayay dowladda kenya ka qabtaa waddooyinkaas inay maraan maadaama shabaabka ay jidgooyo u galaan islamarkaasina ku dhufo ka dhaqaaq ay sameeyaan kadibna ay meesha iskaga cararaan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro nala joog
dhinaca kale turkiga qatar iyo maleeshiya oo dhisanaya isbahaysi islaami ah oo sacuudiga aanan ku jirin isla markaasina sacuudiga iyo imaaraadka kasoo horjeedo isbahaysigaas oo dowladaha ugu quwadda weyn ee islaamka ayaa ku bahoobay dowladda qatar iyo turkiga ayaa ballaarin ku sameynaya isbahaysigoodii wada shaqayneed ee dhanka dhaqaalaha militariga iyo farsamooyinka tiknolojiyada casriga ah iminka lagu jiro isbahaysiga labada dal kuma hakan keligood balse waxaa kusoo dareen dalka maleysiya bakistan iyo indonesiya kuwaas oo wada jir uga shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka islaamka islamarkaasina meel loogu soo wada jeesan ahaa kuwa caqabadaha wada islamarkaasina israa'iil la shaqaynaya isbahaysiga cusub ee ka kooban shanta dal ee islaamka ah ayaa waxaa isku afgarteen in shirweyne islaamiga ah la qabto bisha soo socota ee deseembar ee sanadan 2019 ay sii dhammaanayso hase yeeshee sacuudiga iyo dubay aanan ku jirin maadaama sacuudiga iyo dubay ay inta badan dabadhilfi u yihiin dowladda israa'iil islamarkaasina muslimiinta falastiin si xoog ba'an u xasuuqaysa dhulkana ka boobaysa hase yeeshee waxaa la leeyahay kuwaasi uma baahno shantan dal haddii ay mar midoobaan dalalka islaamku wax weyn ayay ka bedelayaan waxaana isbahaysigan iyo shirweynahan siba ka horreeyay qorshe cusub oo ay horey u qaaday dowladda qatar iyadoo ay ka kaashanaysa turkiga iyo maleysiya kaas oo ujeedkiisu ahaa sida loo dhisi lahaa saddex xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah saddexdaasi xarumood ay qaybta ka yihiin dooxa istanbul iyo kuala lumpur ayaa waxaa loo hirgeliyey sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed ee islaamka ee waddamada adduunka ayaa la yidhi mahatiir maxamed ra-iisul wasaaraha maleysiya ayaa isaga shaaciyey in waddankiisu martigelin doono shirweynahaasi islamarkaane ay yeelan doonaan kulankoodii ugu horreeyey 19 bisha soo socota ee deseembar halkaasina lagu gurfayn doono wixii u dan ah ama arrimahooda gaarka ah sida tiknolojiyada dhaqaalaha iyo militariga si halkaasi kor loogu qaado wuxuuna ka dhawaajiyey in shirkaasi diiradda lagu saari doono 7 arrimood oo muhiim ah oo kale ah horumarinta dhaqaalaha difaaca iyo dhowrista madax bannaanida qiyaamka dhaqanka xorriyadda iyo cadaaladda iyo weliba la socodka tiknolojiyada casriga ah ee iminka adduunka oo ku tilaabsaday taasi oo maanta hubka ugu weyn adduunka ay tahay tiknolojiyada casriga ah maadaama wax kasta lagu adeegsanayo wax kastana lagu qaban karo hase yeeshee tiknolojiyada ayaa waxaa la leeyahay inayba ka wanaagsan tahay iminka sirdoonka amniga maadaama wax kasta lagu ogaan karo tiknolojiya casriga haddii aad samaysatid waxaa hubaal ah in amniga aad ku sugi kartid dhaqdhaqaaq walbana aad ku ogaan kartid shirkan ayaa qabsoomi doona isagoo ka maqan yahay sacuudiga kaas oo uu horey u dhaleeceeyey mahatiir maxamed ra-iisul wasaaraha maleysiya isagoona sheegay xilligaasi in waddankiisa uu ka niyad jabay dowladda sacuudiga ah maadaama ay tahay dowladda sacuudiga dembiyo waaweyn ka gashay dowladaha islaamka maadaama ay yeman burburisay israa'iilna ay garab siisay haatana nin mayal adag oo boqorka sugaya ama dhaxal sugaha ah ismarkaasina laga yaabo inuuba islaamka dowladaha islaamka oo ku dunto hase yeeshee aad ayuu uga carooday dowladda islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegay inay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka khayraadka ah gaar ahaan dalka turkiga oo isagu dhanka farsamada difaaca iyo warshadaha militariga aad ugu sarreeya dalalkan ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu siinayaa oo waa uu kala qayb qaadanayaa oo waa ugu faa'iideynayaa dalalkaasi waxaa sidoo kale ku jirto bakistan oo haysata hubka nukleerka ah waxaa suuqa badan geeya islamarkaasina dalalka caalamka aaminsan yihiin inay hubkaasi ay u qotoma ayay ka mid yihiin ayaa ayagana shirkaasi ku jiro halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saarokan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xoysale waxaa kaloo inoo soo socdo waa markii ugu horreysa tan iyo markii la doortay axmed madoobe oo kenya ka degay islamarkaasina kenya la xaajoonaya haddaba nala joog oo daawo wararkayna xiga